awa waa caweys weyn oo ka duwan caweysyada kale waa habeen aynu dib u xasuusan doono ama aynu u dalxiis tagi doono beri samaadkii iyo astaamihii waaweynaa ee ay hargeysa ku noqotay hooyiga fanka awa waxa halkan ku sugan orkestra dhameystiran oo ka kooban 18 musician oo ay hargeysa ugu dambeysay 80-aadkii dadka waayeelka ah xilliga jiray waxay xasuusan karaan wacdarihii tiyaatarka hargeysa xilliga fanaaniintu ka dhigi jirtay iyo musicianku dadka dhalinyaradaana caawa ayaynu dikraayaadka dib u tusi doonaa waxaan u yeedhi doonaa si uu mid midii noogu sharaxo abakar cadaawe buu la xuubay oo uu soo joogay tii hore tan caawa markaatika abakar soo dhow wanuuy bal ka waran caawa jawigeeni muxuu ku dhex geynayaa xusuusta markay dib u celisa iyo horta caawa waa habeen taariikha haye aniga iyo qaar halkan fadhiyaba sheekadana kale wanu soo joognay haye marka maskaxdeedu bari hore dib igu celinaysaa aayad ma xasuusan kartaa orkestrigii ugu badnaa ee aad ka qayb gashay koox badan baa jira koox kasta markay barnaamij dhigayso heesta hore furitaanka ah ilaa musishika oo keliya 40-50 bay ahaan jireen haye heesta xiritaankana 50-40 bay ahayd aad iyo aad waa markaa waa tahay maskaxda dib u noqotaa waxaynu iminka hadaba isbari doonaa abakarow bal aalad kasta iyo ninka inoo tumaya isaguna bal codkeeda ayuu ina maqashiin doonaa si laynoola fahmo hadhow marka la tumayo sidee u kala duwan yihiin marka waxaynu ka bilaabi doonaa dhinacaas ku bilaabaynaa inankaa kamanka inoo tumaya cabdiraxmaan baa la yidhahdaa waa sabriye waa sabriye ku magac dheeryahay barasho wanaagsan cabdirasaaq waxaa ku xiga nin aan iskulood ahayn aadan xuseen karoone baa la yidhahdaa kamanka labaad buu tumaya okay ya salaam waxaa inoogu xiga saciid tanka oo dhalinyarada hadda noo soo kacday ah okay waxaa inoogu xiga waa mustafa oo ay walaalihiin musishankii weynaa allah raxma cabdinaasir macalin caydiid waa shoolihiisi waxaa inoogu xiga ragga maanta ugu qaalisan kabanada ee jira ragga ugu firfircoon waa nuuruddiin cali ammaan waa isla kabaniiste ah okay waxaa inoogu xiga mukhtaar murjin ayuu ku magac dheer yahay dhalinyarada hadda soo kacday weeyaan waxaa inoogu xiga aaladda ah saxofoonka tenor sax waa cabdulle xaaji maxamed waaw waxaa inoogu xiga mahad oo saxofoonka notumaya dhalinyarada iminka soo kacday ah aaladaha notumaya okay waxaa inoogu xigaa nin la yidhahdo cali fanaan oo isagu kabankana tuma heesana falowdkii fuuriyahana tuma waa cali fanaan waa intaa markaan kaga baxo inta sare ayaan kuu bilaabayaa koonaha waa ood garanaysaan dee waa maxamed cabdulaahi diiri iyo bulshaawi xagga hore xagga dambeba ku tumaa okay waxaa inoogu xiga bile oo kitaariista ah oo saaxiibna iskuloodna hayuliba waxaa inoogu xiga sadiiq saleemaal bishaar buu ku magac dheer yahay koongaha ayuu noo tumaya okay waxaa inoogu xiga cabdisiidow cabdi oon iskulood nahay batriga ayuu tumaya booskaagiina fadhiya waa haa booskaagiina caawfadhiya okay waa kugu banaayay waxaa ku xiga ninkan waxaan ba inoogu horreeyey saciid xuseen baa la yidhahdaa waa beri buu ahaan jiray waa koongaas u tumaysna yasalaam
waxay noogu xiga nin wax walba isaguba ah een waa kaban waa bonge waa base hadda caawo base ku tumay Cabdi Qurbaani waa Cabdi Qurbaani iyo dhinacii maca farsamada iyo kamaradii wax walba ah aad caan ugu ah okay waxay noogu xiga ee organistaha kale maxamed xaji xasan organisayaashii ugu qaalisan dalka ayuu ka mid yahay اوكي اوكي ما يا سلام رقم كلا دعاء يا واو كتاريستها لبد شافعي هل جبنا بوسة قالنكا جبنا بوسة عادي ان ابو كرا عادي بعد ما سنت هاي رقم كلا دعاء عاوا وش بتصير تايو ادي جه هجي دونا تيم كادي جه هجي دونا وحمان انت كدر يا revolution دي أما إسبدل دي وين أي موسيقى سامالي ده كده عاي إن أي إمك أستان تهاي إن أي إسبدل كعصر قاعد يدهو جامين يسوي برنامج برنامج كقاع شو وسونو اللي يفن كي دم بي أو إسكو حلا دلين تها إمك عصب يفن كي دم بي ودي بيسونو اللي سي إسبدل ده عن شيء يا واكي عبد السينما كوسمي يي بالودا كي عبد الله ترش موسيقى كوسمي يي كي أحمد قاد شنبرو كوسمي يي إن لحن كقرام كالجا بحو ولا حما فران لا سميهو او كو الى ما انت اينو استعمالا استان وحا ان غرسنahay iney gashay kaalin kale oo aad dib u soo nooleysiinta fanka ah iyo fanaanka ba ah oo ahaybidi iyo fanka dib u soo nooleysay oo ina caawana maragunahay abakar shaqadaadan ku wareejinaya inta kid aad baad ma sa adiga adiga ka baylo adiga waxba kaba qabo aad baan ku baad celinaya adiga ma sa ma sirid baad